wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland mudane maxamuud xaashi cabdi oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada farxaan aadan haybe iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dr sacad cali shire ayaa maanta cisbitaalka guud ee hargeysa ku booqday qaar ka mid a dadkii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen shaqaaqadii 16-kii bishan ka dhacday qayb ka mid a magaalada hargeysa agaasimaha guud ee cisbitaalka hargeysa doctor axmed askar ayaa uga warbixiyey wasiirada xaalada ay ku sugan yihiin bukaankii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen shaqaaqadan wuxuuna sheegay in daawada ku baxaysa bukaankan uu cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa mas-uul ka yahay dadkaa tiradooda waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 8 inay ahaayeen hal qof oo markaa geeriyooday oo gabadha ayaa jiray waxaa kale ugu cuslaa wiil isaguna markaa ay xabaddu maratay calooshii intaa kaga dhacday oo isagu ahaa kuwa ugu culus habeennimadii ayaa qaliin loo sameeyey isla habeennimadii markii la yimid shaqaalaha cusbitaalku waxay ku jireen ilaa intii doorashadu bilaabantayma waxay ku jireen standby oo heegan bay ku jireen markaa runtii maaa dhakhaatiirta qaliinku standby bay ahaayeen markii ay dhacday rabshaduhuna waanu sii galay markaa waanu sii diyaar garownay runtii qaliinkiiba isla habeenkii loo sameeyey waa la badbaadiyey bukaanka waa xaaladiisana waa idinka imika soo arko way wanaagsan tahay khatar kuma jiro wixii dambe dee ama kasoo gaaro dhibaato dhaawaca mooyaane dhaawacii kale intoodii badnayd way baxeen oo way sahlanaayeen waxaad soo aragteen isna wiil kale oo markaa dhaawacan oo markaa isna lug wax ka qaba oo markaa jaban tahay lugtu isagana qorshaha ayuu ku jiraa in la kabo ama hadday qaliin u baahdiyo haddii kaleba wixii ku baxaya ee markaa ama dawo ha ahaato ama ha ahaato farsamo waxa weeyaan cusbitaalka ayaa ka mas-uula. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada farxaan aadan haybe ayaa bulshada daraansiiyey muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu wuxuuna yidhi umaynaan baahnayn duruuftaasoo kale inay nagu dhacdo waayo waxaynu ku fadhinaa dalkani ku nagi yahay waa amnigiisa weeye cid walba dambi uu yahay ragga musharaxiinta ahee sharaxnaa kuu doono ha noqdee cod bay nagu leeyihi iyadoo aan natiijadii ilaa hadda la sheegin oo inaan ogeyn midkeenna ogeyn cidda u xil saarana ay tahay komishinka doorashooyinka qaranka nin kastoo musharaxi cod bay nagu lahaa farta inaynu siino cid kastaana cidday doonto xaq bay u lahayd inay siiso laakiin waxaan leenahay naguma laha inaynu qalalaase iyo maaragtay deganaanshiyo la-aan iyo dadkeennoo dhaawac soo gaadho hanti burburta waxaasi waxayna gelinayaan halkal waxay gelinayaan nolosheennii amnigeennii iyo dalkeenniiba dalkuna cadow badan buu leeyahay waxaan leeyahay shacbigu meel kastuu joogo arrintaa ka taxaduro wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda doctor sacad cali shire oo dhankiisa hadal ka soo jeediyey ayaa la uga baryay in naxariistii janno ka waraabiyo intii ku dhimatay shaqaaqadan intii ku dhaawacantayna uu caafimaad taama siiyo aad iyo aad baan uga xunnahay dadka dhibaatadu ka soo gaadhay rabshadahaas may ahayn runtii inay dhacdo qof keliya kama maaranno qof dhaawacanmayna kama maaranno qof inaga dhintayna kama maaranno waxaanu ilaahay subxaana watacaala uga rajaynaynaa weydiisanaynaana intii ku geeriyootay inuu naxariis janno ka waraabiyo ehelkoodana uu ka siiyo samariya yimaan intii ku dhaawacanteena in mataqaana uu siiyo caafimaad si deg dega insha allah biidni illaahi alkariim wasiirka wasaaradda madaxtooyada somaaliland mudane maxamuud xaashi cabdi ayaa ka warbixiyey inta uu gaadhsiisan yahay khasaaraha ka dhashay rabshadahan wuxuuna yidhi xogahaanu hayno rabshadaha ka dhacay caasimadda qayb ka mid a iyo magaalada burco qayb ka mid a iyaduna ilaa iyo hadda waxaa ku qudhwaayey ama ku geeriyooday 3 qof oo rayid ah waxaa ku dhaawacmay 19 ciidamada qaranka ka mid ah ee amniga ka shaqaynayay dhaawacyadoodu kala duwan yihiin oo badankoodu u badan yihiin dhagax ama aan idhaahday ilaa 18 askari waxaa lagu dhaawacay dhagxaan lala beegsaday qaarkood nin sarkaal ah daankaa la jebiyey mid kale madaxaa laga jebiyey waxaa jira hal askari oo isaga xabad lagu soo toogtay aqal laga soo toogtay oo adinka ay kaga dhacday xabaddaasi 19-kaa askari dhammaan intaanu ka warqabno waa ladan yihiin waxaa kaloo iyaguna dhaawaca 8 qof oo rayid ah oo 9 qof oo rayid ah 8 qof oo ka mid a dadkaas waxay ku dhaawacmeen rabshadaha ciidamada amniga ay iskaga hor yimaadeen hal qof oo rayid ah oo aa nin dhallinyaro isagana aanu saaka ku soo boqonay cusbitaalka qaybtan deg dega ah waxa uu ku dhaawacmay
ويل كله أردن يراء أي أريمان سياسة إسكو قبتين لبا وحي هاين تاجيرو ولا بحسبي كله تاجيري تقال يمرن بعد أحمري سلاس أي حبض يسقون أي كده وعذو محاهي مدبا توكتي كله كي توكتين وحرني صدح قف أردن تي قبل هرجيسي كل ما تي نينا برعو كل تي نينا ساك أيو داو عبو هاي أسبتالك برعو كل تي marka labana burac ay ku dhigmatay midna buu ku dhintay hargeysa gabadha hargeysa ku dhimatay waxaanu ka tacsiinaynaa qoysaskii qaraabadii dadka dhintay marxuumintaas ay ka dhinteen maxamed daaq ismaaciil haashi telefishinka caalamiga ah ee bulsho magaalada hargeysa